madaxweynaha Soomaaliland mudan ee Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto wajiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha waxaa kormeerka ku weheliyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mudan ee Axmed Cabdi Dheere, waxayna soo indheydheeyeen hannaanka isdiiwaangelintu ka socoto goobaha gudaha caasimadda, waxaana goobaha uu madaxweynuhu kormeerka ku soo maray ka mid ah degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur. Isagoo halkaasi ku soo arkay dadweyne safaf ugu jira sida ay isku diiwaangelin lahaayeen, isla markaasina warbixin ka dhageystay saraakiisha komishanka doorashooyinka oo qaabilsan goobahaas oo si habsami leh u gudanaya shaqooyinkooda, booqashada madaxweynaha ayaa timid iyadoo codsi ka yimid shacabka dartii ay komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland oo kordhiyey muddadii ay hore ugu qoondeeyeen inay isdiiwaangelintu socoto oo 4 maalmood ahayd. Ciidruus Maxamed Caynaan, goobjoog gudaha magaalada Hargeysa.